ilaahay baa keligii mahad leh. Marka koowaad waxaan salaamayaa aasaasihii xisbiga kulmiye axmed maxamed maxamuud siiraayo, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka muuse fiixi cabd, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga ee axmed cabdidheere, waana waa maaqo shaksi ama siyaasi xariiro halkan imika ka maqano nala joogay ayaa salaamaya. Waxaa kale oo salaamayaa ubaash haweenka salaadiinta dhallinyarada iyo cid kasta oo munaasibadda ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii, deegaankayga ahaa iina soo xulay xil aan ilaahay ka baryayo inaanu igu xilin. Maanta madashan waxaan ugu kulannay si ka duwan siday inugu kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aan inugu kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ayaa inu qaadanay ahna fikirkii qarnigii labaatanaad ugu guulaha badnaa. Hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna orol iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseelkeenna ummadnimo ayaa inagu simay inaynu suurogelino. Waxaa lagu farxaa, alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranay. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hakartay dadkaaga oo tiyo lahubayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay, waan la hadlay, waxaan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraaruga wax ka tartay. Mar istaayoon baan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaya. Waxaan istusay in mas-uuliyad iyo xil intaa ka ballaaran in dadkayga iyo dalkayga iyo caalamkayga iyo ciiddeeda iga saaraya. Waana sababtan isku soo taagay. Aniga iyo hal-abuurada kale cidna diratay ma jirin damiirkaasena faray inaan istirno. Maantase waxaan idinka doonayaa inay dirataan iina dirataan meela wax ka tari karo shaqada taalaya ahmiyadeedana aan ogahay isleeyahayna siday tahay waad uga soo baxaysaa. Xilkasnimaan ahayno haddii uu kugu xaq dhowro xaqiiqada jirtiya waa ayaga ku xilqarinay. Xeer iyo sharci wuxuu fulaa marka isla xisaabta jiro ee raacitaankiisa wax kugu hagaagayaan, jabintiisa iyo baalmarkiisana wax kaaga xumaanayaan. Maanta waxaad awood u leedihiin inaad qof musharax ah aad xildhibaan ka dhigtaan, balse waa su'aale miyaad awood u leedihiin qofkaad fartiina xildhibaan kaga dhigteen inaad la xisaabtantaan? Waa maya. Haddaba golaha wakiiladu waa meesha laga suuragelin karo inaad heshaan awood aad mas-uulkaad u codaysan kula xisaabtantaan haddaad u bogweydaan la ku beeri kartaan. Doorashoo dhammina waa hannaan shaandheeya qofka kursiga u qalma iyo kaan u qalmin. Waxaase iga markhaati tihiin in shaagiradeenna maantu tahay mid kala reebtay yaa reer badan iyo yaa reer yar. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milka uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid lamid a inaan ku leeyahay ama ka weynba. Waxaanse u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarta ee bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan codkoodan ku hadlo un baahidooda sharci ka turjumo. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in sistamka dowladnimo u damaran qaado qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay si looga baarmo ku tiirsanaanta reernimada. War bisa bulshadeenna ka mid a oo reerka ay ka dhasheen aan iyagu dooran balse ilaahay u dooray tirada reerkooda iyo dartiidna kuwa ay xuquuqay lahaayeen oona haysan cid u hadasha matasha u dooda. Muwaadiniintuna xuquuqihii dastuurku u dammaran qaaday sida saxda hadday ku waayaan macnaheedu maaha inay xuquuqahaasi ka maarmeen, waa in la helaa cid u baadi doonta inaan kuwa hormood ku noqdaan doonaya haddii alla awoodda la igu simo.
iyadoo wax badan ay noo qabsoomeen haddana wax badan oo inaga daldani waxay salka ku hayaan arrimo sharci si xal loogu helo waa in la helaa xubno xeerbeyntiya oo xulashadooda laga baaraadogo waxaa ogaataan labiyo sideetanka mudan eed dooranasaan eed gulaha geynasaan eed u wakiilanasaan ujeeddo cad oo ah dhammaystirka shuruucda iyo ilaalinta ku dhaqankooda iyo dabagalka iyo la xisaabta hay-adaha fulinta iyo garsoorku hadday noqdaan labiyo sideetan mudane oo u arkaa in shaqaaluhu loo sameeyey waxaa u wakiilateen wax ka duwan bay wakiil ka noqonayaan oo masruufka iyo mushaharka reerkooda ah sidaa darteed in codkiina u meel didaan waa muhiim ummad baynu nahay oo afduuban dad meyti ah oo reer aakhiraad ah oo ilaahay xisaabtooda ifka laalaabay haddii lagu su-aalo ah uu raagay afraad muxuu ku fiicnaa door caynkii ayuu bulshada ku lahaa ma sheegi kartid mana taqaanid balse awoogaada aad ku abtirsato ee soddonaad ama labaatanaad haddii lasoo hadal qaado waa damqanaysaa hiilkiisana diyaar baad u tahay taasi waxay muujinaysaa in qof kastoo inaga mid ihi ilaalinayo xuquuqu qof dhintay qofna laga tegayo waara awoogaada dhintay kaagama baahna inay difaacdo u dagaalanto u doodo ku faanto ee wuxuu kaaga baahan inaad u ducayso balse kaaga noole istuhmayaa iskuna tuhmaya inuu wax tari karo ayaa hiil kaaga baahan duruuftayda sharci kama turjumi kartid xuquuqdayda muwaadinimo ma raabi kartid golayaasha qaranka iguma matali kartid masiirka qaranimo ma ilaalin kartid waxaasoo dhan waa justification aan codkaaga ku waayi karo balse kala awow iyo kala abtirsiin baad lahayna codkiina ku waaya waxay muujinaysaa bisay la-aan umadeed hadda ma baaqa qaba ogow waxaad igu doorataa eed igu aamintaa inaanan isku soo taagan ujeeddo ka weyn in ummaddayda wuxuu saxmaa hanna aan leeyahay dareen iyo damiiri hagaana igu jiro waxaan idinla socodsiinayaa inaan wax weyn oon xeeriyo aan leeyahay oo aan kaga duwanahay musharaxiinta kale ee aad doolan doontaa umalayn maayo xildhibaanka caadiga ah ee codkiina siisaan haddii shaqadii aad u dirateen uu gabo aakhiroo dhaartu qabato mooyaane ifka inay cidinkula xisaabtamayso marka la eego sistamka ina dowladnimo iyo sida imika nahay balse anigu haddii shaqadii aad ii dirateen aan ka gaabiyo iyadoo dhaartii allameelay taallo haddana ifka wax badan baan ku waaya oo maxaan ku waayaa waxaan ku waayaa ixtiraamkiinii jacaylkiinii magacii weyne ee aad ii samaysay inaan idinku dhex lahaa iyo taariikhdayda ma doonayo in wax sheegmadaydii iyo suugaantaydii berri igu markhaati furto ee waxaan doonayaa inay ii markhaati furto anigu adaan kuu sharaxanahay ree gibiri baan u sharaxanahay ree maroodi jeex baan u sharaxanahay ree somaalilan baan u sharaxanahay saboolkiiyo caydha bahan baan u sharaxanahay calankiiyo ciidiya qarankaan u sharaxanahay waxaan doonayaa inay ii ducaysaan iiguna ducaysaan in ilaahay ii asturo in la kala asturo isku keen asturo hadday halkaasina khayr ii leedahay ilaahay igu simo haddii kalena najayna waxaan kaga baxayaa waxaan doonayaa waxay igala weyn waxaan idinla doonayo inay noqotaan quluubta inoo fiyo ujeedda ina midaysa isbeddelna codkiina kama horreeyo waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii abaabulkan sida weyn uga soo shaqaysay dadkii ilaa saaka fadhiyey inta soo safartay waxa kale oo salaamayaa mudantii wasiirada lahayd ee cid walba lahayd ee halkan timiday waxa ugu qiimo badan ee qofka la siiya qofku qofka kala siiya waa waqti waqtigaad ii soo horteen ayaan idinka mahadnaqayaa.